TV ga istaara ayaa maalintii shalay ahayd idin soo gudbiyay hooyo Amun Maxamuud oo Cali oo saddex caruur ku umushay magaalada Hargeysa xaaladeeda iyo tan caruurta ilaa maanta waxa ummada muslimiinta ah ee ku kala nool daafa dunida iyo dalka gudihiisa soo gaarsiiyeen hooyadaasi deeq lacageed waxaana lacagtaasi ka warbixiyay agaasimaha TV ga istaar Maxamed Baashe Haaji Xasan inanta saddexda caruur umushay laba kamida oo hablaa lagu soo qalay inuu caadiga u dhashay الحمد لله رب العالمين دادكي مسلمين تاهايه كلا دواناي حالي وركي داوداي سيو عمباي اسو جوابين توقبا تاك تيبو حكم دا لعاكتا مركا لسوقيا يا قنبادا يا سيلنكا يا بغولكا يا كونكا وحبا ويس لانانو لعاك باي نقضان قفل بكران كيسو سو ديلايي دادكا كوبيا كنتونكا قفا يعني هلكا مقعيدو داكو هايو ee kala duwan ee meelaha kala duwan ka soo xiriiray ilaa laas aanood meel miyiga la ciirgaabo burco berbere Hargeysa ilaa caabud waaq waxa qof waliba kraankiisu soo diray maanta waxaanu halkan ku haynaa oo aan jecelahay inaan gudoonsiino oo hantida ubadka ay noqoto oo dadka muslimiinta ay isu keeneen xalay oo qura lix boqol iyo saddex iyo lixdan dollar iyo shan iyo toddobaatan kun oo leene weli tabarucaadku wuu socdaa halkii horaa loogu soo hagaajinayaa waxaanu jecelahay heerku guri aanay lahayn bay ku jireen oo loogu tamarucay waxyaabaha muhiimka ah ee wixii dhiig joojinta ka baxsan markaa ah wixii ay quudan lahaayeen iyo wixii ubadkan qaqaawuna dhashay ay xiran lahaayeen iyo wixii umushu isku baanan lahayd marka laga baxo waxaan jecelahay in qorshe intan ka ballaaran la galo oo lagu tala galo reerka in mar hadii aynu faragelinay mar hadii aynu tamarucaadkii bilownay in loo helo baro ay ku noolaadaan aad waxaan ugu mahadnaqaynaa intii tamarucaadkan soo dhiibtay ee ka soo qayb qaadatay oo aanu leenahay jasaakallaahu khayra halkii aad ka soo saarteen ilaahay wax ka khayr badan ha idiin geliyo ilaahay xasanaadka maalinta la qatan yahay la qaawan yahay ha idiinku culaysiyo oo dunuubta ha idinkaga dhaafo ha laga soo qayb qaato tamarucaadku wuu socdaa inta yar iyo inta badani markay isku tagto in badan bay noqotaa dhinaciisa isna gudoomiyaha Star TV Maxamed Aadan Koodaari oo isna deeq raashina soo gaarsiiyay qoyskaasi ayaa tilmaamay in TV-ga Star dadaal ugu jiro caawinta dadka danyarta ah arrimaha noocan ah runtii waa arrimaha muhiima TV-ga Star waxyaalaha ugu waaweyn ee uu jiro ayaa kamid inuu ummada runtii baahida weyn ay ka muuqato in uu adeego waxa weeyaan waa aaladda dadka u soo gudbinaysa marxaladda dhabta ah dadku ay ku nool yihiin anagana waa mid naga go'an runtii TV ahaan maamul ahaan iyo shaqaale ahaanba inaanu arrimaha aad uga shaqeyno runtii waxa xusid mudan labada nin ee dhinacayga taagan Badri Kowsar iyo Maxamed Baashe iyo inta kale la shaqeynayseeba oo arrinkan xilweyn iska saaray iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin waana waxa TV ugu taagan yahay waxaanan odhan lahaa halkaas uu yahay lagu joojin walaalkeen Maxamed waakii noo taabtay baahida meesha taala tanna mid la eegan karo runtii ma aha kulligeenba mas-uuliyad baa inaga saaran mid wadanka ku nool iyo mid qurbaha joogaba waxaan odhan lahaa halka ayaan lagu daynin waliba bil Ramadaan oo khayr qabta ayaynu ku jirnaa waxyaalahani waa waxyaalaha sadaqadu ay ku baxaan marka qof kasta runtii inuu xil iska saaro oo sadaqadiisu meesha ay ku baxayso inuu gashado dowa mid uu abaal kaga helayo mid adduunyo mid aakhiraba insha Allah waxaan odhan lahaa halka ayaan lagu daynin reerka baahidu ma yara sidanka waxaan odhan lahaa waliba guri ha loo dhiso oo taasi ha noqoto mid kulligeen aynu xil iska saarno waynu aragnaa maasha Allah saddex caruur oo aad u qurqurux badan ayaa
reerka ku soo korlay iyagana waxaan u rajaynaynaa in saddexda ubadii ay waalidkoodii dantoodii iyo diintooda dalkoodii iyo diintoodaba ay qaar anfaca ay noqdaan haddii Ilaahay yiraahdo ubadku way aad bay caafimaad qabaan sidaan uga warhayno laakiin kolley waxay u baahnaanayaan iyagana in laga warhayo iyo waalidkaba kasidii taa dee guriguna waa aasaaska nolosha iyagana sidii markaa loo ilaalin lahaa runtii arrinka gurigu waa arrin aan sahlanayn hanoodo lahaa laga hawlgalo qofka saaba wuxuu kusoo darsanayaa kusoo darsado Maxamed Cabdi Khadir Maxamed Maxamed Sultan Star TV Hargeysa.